sida tooska ah xildhibaano gobolka awdir ka soo jeeda codsaday waa sida tooska ah qolka koowaad ku kalifay waxaan isleeyahay isla maalinka waxa la ansixinay xeerka doorashooyinka wax laga bedelay waxa qasbay in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda hal mar la isisaaro laakiin taas waxay keentay cilad ah ururo badan oo tobaniyo ka badan oo waxa jiray rabi markii hore inay u tartamaan ururnimo deetina saddexdii hore jiray oo kulmiye iyo ucid iyo wadani aha waxay dareemeen jaaniskoodii ay madaxtinimo ugu tartami lahaayeen in la dilay oo meesha ka baxay ma jiraan miya qodob ka mid ah dastuurka ee dhigaya in 10 sano kadib dib u eegis lagu sameyn karo dastuurka 5 sano 20 sano ku jira miya qodob ka mid ah dastuurka Soomaaliland horta sida ugu ma jira cad oo oranaysa 10 sano mar dastuurka ama 20 sano mar dastuurka dib loo eego ugu ma jiro laakiin wuxuu ugu jiraa laba nooc dastuur kastaba dad baa qortay marka hadii rabitaan siyaasadeed imaado in la bedelo dastuur way fududahay in la bedelo yani qas hatta hadan lagu qorin qasab ma aha laano labadeena hadan heshiis kanlo oo mar dambe hadan ilaani heshiiskii aan wax ka bedelno labadeena inagu xirantay dastuurku waa saasoon marka taasi ma hor joogsanayso laakiin gudahiisa kuma qorno 10 sanaba mar in la bedelo taasi waxa saamix leedahay 10 sano mar la bedelo leedahay ama dib loo eego in markasta inta dib loo fariisto ay doorkan maxaa ka bedelnaa doorka maxaa ka hagaajinaa taasi way jir lahayd marka sida cad looma qorin laakiin mar walba moogtay wax diidaya in la bedelo maxaa keena marka in go-aan gole oo gaar u ah gobolka oo dhan la horkeeno golihii wakiilada kadibna la meelmariyo aad iyo aad natiijo waa su-aal muhiim ah moogtahay maxaa hal gobol go-aan loogu soo saaray ama hal dhinac waa su-aasha dadka badankood isweydiinaya waana su-aal aad muhiima arrimo badan baa keenay laakiin aan soo koobay si aanan hadalku u badin sida tooska ah xildhibaano gobolka awdir ka soo jeeda codsaday waa sida tooska ah sida dadban maxaa sababay xaaladda maxaa keenay inay codsadaan iyaga laftirkooda maxaa ku kalifay baa ayaa iyadu mataqaana aad yani macno u sameynaysa qodobka koowaad ku kalifay waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxa la isla maalinka waxa la ansixinay xeerka doorashooyinka wax laga bedelay xeerka doorashooyinka wuxuu ka qasbay ama wuxuu dhigay sidii mataqaana ay go'aan ku gaadheen mataqaana habar jeclo beelaha gudiga beeraha habar jeclo ay go'aan ku gaadhay waxa qasbay in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda hal mar la isisaaro oo hal maalin la qabto ayuu qasbahay xeerkan waxaa loo qorayay si doorashadaasi ay sharci u yeelato oo nidaam isisaarkaasi uu ku ansaxo loogu sameeyo laakiin taasi waxay keentay cilad ah ururo badan oo tobaniyo ka badan oo waxa jiray rabi markii hore inay u tartamaan ururnimo deetina saddexdii hore jiray oo kulmiye iyo ucid iyo wadani ahaa iyo 10 kale oo markii dambe isdiiwaangeliyey oo mataqaanaa hilaac iyo kaah iyo ka mid yihiin inay markii hore tartamaan wixii xisbi soo baxo wixii urraana hado dib isku xulafaystaan iyagoo saddexdaasi qayb ka ah madaxtooyada loo tartamo kii soo baxa ajendu saas u ahaa mar hadday noqoto laga doorasho hal isii saaro dad badan oo ay ka mid yihiin ururadii rabay inay horta xisbinimo ku soo baxaan waxay dareemeen jaaniskoodii ay madaxtinimo ugu tartami lahaayeen in la dilay oo meesha ka baxay dadka markaa waxaa ka mid ahaa barfisar axmed ismaaciil samatoro ururka hilaac lahaa iyo rag badan oo kale oo cabdilaahi dilawar oo isagana urur lahaa maxamed xaashi ururka kaa lahaa rag badan oo moogtahay yacni beelaha kala duwan ee soomaaliya oo dhan ka soo jeeda ayaa urura lahaa badankoodna waa aqbaleen marka laga reebo axmed ismaaciil samatoro ururka hilaac le iyo cabdilaahi dilawar marka laga reebo taasi waxay keentay markaa diidmadaas inuu yani jaaniskii ay u tartami lahaayeen meesha laga saaro in horta kayska ururka hilaac oo ah ururka quray ka soo jeeday gobolka awdar inuu xisbi noqdo rabay ay horta qadiyad noqoto hilaac sidii loo qancin lahaa marka xildhibaanadu waxay u dalbadeen aniga aragtideeda in go-aan gaara loo soo saaro gobolka awdal inuu aslan ururka hilaac ka qadiyad duwanaa ama ka kays duwanaa ururada kale ururada kale dhan badankoogu aqbaleen hilaac way diiday diidmadeedina yani macno gooniya sameynaysa maadaama qadiyadii markaan soo sharaxnay ciladii hore dastuurka iyo codbixinta iyo matalaada iyo awoodda ka jirtay ay orreri gobolka awdal ka jirto ururkii lahaa anaa xalinaayo waxaasoo madaxtinimada tartamayana uu ka baxay tartankii madaxtinimada inaa cilad gooniya horta ay halkaa ka jirto waxa weeyaan hilaac weye waxaa kaloo jirtay masaladan yani hilaac laftirkiisu lahaa waan xalinaynaa oo ah inoo aan horena usoo sharaxnayna ku celinay ma rabeena qadiyad gooniya gobolka awdal ka jirto oo ah wadalahaashaha Soomaaliland iyo matalaadeeda iyo awooddeeda iyo xaqiibsigeeda taasaa hadda soo korodhay oo waliba karaar qaadatay oo xamaasad cusub iyo dhiig cusub iyo dardar cusub ay soo gashay qodobkaasina waxaan isleeyahay waa qodobka ciimo tusaale ahaan dadku waxay xasuustaan bisha sanadkan aan ku jirno bishii may mudaharaadii ballaadhan gobolka awdal ka dhaceen 5 magaalo gobolka awdal mudaharaadii ballaadhan ka dhaceen waliba 2 cishoo
oo kala duwan waxa xasuusanaa moogtahay ama waxaan u fiirsan karnaa qof kasta oo ka warhaya warbaahinta la socda xariga warbaahinta iyo dhalinyaradu in aad u kordhay gobolka awdal waxa xasuusanaa luqadda cunfiga ee siyaasiinta gobolka awdal waliba gaar ahaan ee kuwa gobolka xukuma ee xilalka gobolka ka haya localka ah ay aad u kordhay luqadda cunfiga oo aad dareemayso in ay dareemayaan dadku inay raali yihiin marka ay hanjabaan qofkii fardhaqaajay waa la xiraya kii waxa sameeyay waa la iska celinaya nooc moogtahay cadaadisku aad u kororsan yahay waxaas oo dhan gudaha ka socdaan dibaddana waxa ka socda abaabul qurbo joogta waddo ay ku dhiseen maxaan ku dhahay urur la yiraahdo Outer State Movement marka xaaladahaas oo dhan oo hadda soo karaar qaatay ayaa iyaguna waxyaabaha xildhibaanada ku kalifay inay dalbadaan maxaan ku dhahdaa keenay taas oo iyaga laftikooda ku qasbaysa maadaama yihiin yacni xildhibaano la doortay matalayaana dadka eliitka ama haldoorka mataqaanaa deegaanada awdal iyo kasoo jeeda ee Soomaaliland xilka ka haya inay mowqif qaataan laaba mataqaan janisiisi la dilay dhalinyarta iyo dadweynuhu aad bay u kacsayeen cadaadiska aad u soo kordhay qurbo joogtaas abaabulaysa marka iyaga laftigood inay mowqif qaataan ay baarlamaanka hor tagaan oo yiraahdaan xeerkan la ansixinayo ilaa arrimaha gobolka awdal horta qugaan laga soo saaro taasina waa jirtay inta kalena moogtahay yacni waa waxyaabo kale oo yacni xaaladda guud ee Soomaaliland hadda ay ku jirto kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet